عليكم ورحمة الله وبركاته كسود هذا جنال كتير حلنا كير عاد ugu barataan inaad kala socotaan casharada caafimaadka sida barashada daawooyinka farmakolojiga. Caawa waxaan qaadanaynaa cutubka shanaad maxaa noogu jiro cutubka shanaad caawa waxaa noogu jiro cashirkiisa koowaad anti malaria drug maxaa ka mid ah artimeter ka mid ah artimeter sida ogtihiin waa daawo loo isticmaalo anti malaria. Daawadan waxay ku timaadaa saddex nooc. Lambar kow tablet ay ku imaataa kanini. Lambar labo syrup ay ku imaataa oo ah sharoobo. Lambar saddex injection ay ku imaataa cirbad. Indication isticmaalka artimeter waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo ama lagu yareeyo malaariyada, gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa malaariyada aad u daran, waxayna la mid tahay daawadan quinine. Dosage of artimeter qiyaasta caadiga ah ee laga isticmaalo daawadan waxay ku xiran tahay da'da iyo miisaanka iyo heerka malaariyada uu taagan yahay. Children caruurta waxaa la siin karaa sharoobo halka bil ilaa 6 bilood marka ugu horeyso 10 ml, kadib ayaa la siin karaa 5 ml, yacni 5 ml. Caruurta 7 bilood ilaa 3 sano 20 ml ayaa la siin karaa, kadib waxaa la siinaa 10 ml. Caruurta 4 sano ilaa 8 sano waxaa la siin karaa 30 ml, kadib waxaa la siin karaa haddana 15 ml. Caruurta 9 sano ilaa 12 sano waxaa la siin karaa 10 ml, kadib 20 ml. Hagaag meeshaas waxaa u gudubnay caruurta dosage ay qaadato daawada artimeter la dhaho. Hadda waxaan galaynaa adult dadka waaweyn waxaa la siin karaa cirbad injection oo keliya 80 mg 2 xabo, kadib ayaa la isku gujibinaa, kadib 1 xabo ayuu qaadanayaa marka kale. Hagaag side effectiga uu leeyahay artimeter waxa uu sababi karaa wax yar oo wadna garaac ah. Caution taxadarka waa in la qaataa talooyinka dhakhtarka si loo badbaadiyo waxyeelada daawada ay leedahay artimeter. Hagaag cashirkeeni caawa halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.